بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حبيبتي دخالي اي كو يوتيوب شانل كي فيسبوك اي قف الب فيديو وان غار اي ولي بكو ودد كو سو جرا ان نغ سو بير دون ان شاء الله دي لاد لا يا بحتا ان حد يداوني سو اديكو نغ ميد اهين ولي قال يا نغ تا ان شاء الله دي لاد نغ سو بير شانل سبسكرايب غير سو كانا فيسبوك بيج سو فالو غير ان شاء الله دي لاد مو وحنا دين كغا في فنان دي شيغ لها انو مينلي دد حاجر دي ان فيسبوك بيج كو خيرن دد فيسبوك بيج كو خيرن وحنا شيغ لها انو فيديوز كو دن ان برامشات نو هاد لاي برامشات نو عانا and soma digo facebook page soma digo mararka qaar live ayaan soo gala live ku waxaan ka soo gala in youtube channel ka ayaan ka soo gala in waan wax ku sharaxayo aan website ku sharaxay sida barnaamijada loo apply kareesto in fiisiyasha sida loo apply kareesto in macnaheedu waxa la barnaamijkan oo kale sida loo buuxsado green card loo riyaan caaw ka hadlayno waxa soo dhan waxaan live stream ahaan u soo gala waan shaashada dhalinyarada uga tusaa in youtube channel ka marka إن شاء الله هدي لهم هذا يوتيوب شانل كان كحنين يوتيوب شانل كان كصابير إن شاء الله هدي لهم وحنا نقصوا بارك طاعون اسم راعي كله ومعناه محل يوتيوب شانل المجرى أمريكا ونهيل دون إن شاء الله هدي لهم نقصوا بير أوكي أصحابي تغالي وشاد كاركتين وانك شاد كاركتين وحنا كذا دون إن شاء الله هدي لهم واحد اللي قاعد دون أي سياط وابلاي قريش تو جرين كارلوري أما أدو عط صتو جرين كارلوري أما في سابق تيان سيبقى سياط عط صتو محل اللي قاعد دون أي لكن إن شاء الله هدي لهم مركب روحنا كور مري دون ضد كيان الصوماليات maalin badad ayaan ugu soo biira dadkan ugu soo biira badankoodu aqoon uma laha barnaamijkan marka horta wixii maxay yihiin qaar comment ay ku soo qoraayaan marka waxaan maxay ahaayeen in waa sidee in barnaamijkan sidee looga faa'iideysan karo muxuu yahay horta wixii aqoon uga baahan yihiin green card lottery waxa la yiraahdaa ama DV program ama diversity visa program waxa la yiraahdaa waa barnaamij ay leedahay dowladda Mareykanka oo ay dadku keento wadanka Mareykanka ay ku keento waxay ku keentaa ama sanad walba waxay bixisaa konton iyo shan kun oo case ayay bixisaa sanadkan hadda soo socda konton iyo shan kun oo case ayaa la bixinayaa case waxaan u jeedaa calaashaan waa nambaro case 1 case 2 case walba nambar ayuu leeyahay marka konton iyo shan kun oo case ayaa la bixinayaa dadka qaar waxay ku qaldoomaan dadka ku imaanaya iyo cases ka ayaa calaashaan ay isku qaldaan case waxa la yiraahdaa calaash soo kale ana apply kareystay case number ayaan yeelanayaa laakiin dad kale ayaan sheeganayaa oo la socda marka konton iyo shan kun oo qof ma ku karaan konton ka yeeshanta kuno qof waxa laga yaabaa inay yihiin dad xaasas leh oo families leh dhammaantood waa loo soo qaadayaa haddii as long as carruurta ay carruur yihiin ayagoo ay dhaleen ama xaasas ay yihiin ama xaas ay yihiin aan dhehen okay waa xaasas lama ogolin fahmiisa inuu qofku hal mar xaasas soo wada wato marka meeshaas aan ku celiyay konton iyo shan kun oo case ayaa calaashaan la bixinayaa caseska waxa ku yimaada dadyo kala duwan halkii case waxa laga yaabaa in 10 qof ay ku imaato marka waxay ku xirantahay qofka apply kareystay iyo dadkiisa ay ku xirantahay ama familykiisa 10 anigu dhalay 10 kiisa anigu soo wadanayaa iyo xaaskiisa aslongaas ay kiyeerihiin 20 iyo 20 sano ay kiyeerihiin carruurta okay and asxaabtii qaaliga ah marka in barnaamijku waa barnaamij noocaasa waa barnaamij random selection waa barnaamij aan dad gooniya calaashaan xoog la saareen waa barnaamij macnaheedu waxa la u furan adduunyada oo dhan waxa waa waxa si baqtiya nasiib ayaan lagu helaa dadka waxa lagu doortaa random selection lagu doortaa tusaale kale dadkii soo apply kareysto dhan ayaa random selection waxa la yiraahdaa markii calaashaan waraaqo la jarjaro oo magacyo lagu qorqoro oo halkan la saaro waxa la yiraahdaa oo qof walba magac dafo macnaheedu waxa waa random calaashaan ma taqaanid calaashaan dadkii magacyadooda soo qoray waraaqay ku soo qoreen way soo kuuseen inta ay ku soo wada dhigeen ma taqaanid waraaqdan iyo qofka ku qoran waraaqdan iyo qofka ku qoran ma kala taqaanid adigu waa timid mid ayaad soo qabsatay soma waa random selection marka programku si noocaas ayuu dadku u dooranayaa wuu iska soo qabsanayaa magac dadka ayuu iska soo qabsanayaa okay marka random siyaasa la yiraahdaa adduunyada dhan ayaa soo apply kareyso ama soo codsato dadkeena soomaaliyeedna sanadkan way u furan yihiin dadka soomaaliyeed sanadkii hore aad ayay runtii ay ugu hooseeyeen sababtii ugu hooseeyeen waxaa ka mid a tusaale oo kale sawirka lagu galay oo kale sawirka ma ahayn waxaa la rabay inuu ahaado 6 bilood gudahood inuu ahaado calaashaan hal sano haddii koor aad sawirka qaaday kuma geli karaysid hadda waxaad idin gelayaa shuruudihii ama waxyaabihii lagaa rabay sawira horta lagaa rabaa sawirku waa sawir gooniya oo shuruudo gooniya leh insha allah hadii laan video kale aan uga hadlayaan rajaynayaa sawirku backgroundkiisu waa inuu yahay mid cad horta mid marka ugu horeysa waxaanada qalin lagu qoray waa kan oo kale qalin waa inuusan calaashaan yeelan okiyaalo waa inaadan wadan macnaha maxaa la wejigaada waa inuusan qarsanaan dhagahaaga iyo jirkaaga oo dhan waa inaad calaashaan saas soo ahaataa backgroundka ka dambeeyan xitaa waa inuusan tirtiriyaan cad yahay okay 6 bilood gudahoodna la qaaday waa sawirka lagaa rabo
صور كم حلو سمينا صور كوبسات كي يلوسو قبلو الكرين عيا سيدا يعني معنا محل يعني عود سيغ مركز سمينا يسين أي أوبشن حقسينا صور كاو كسو در لي رادو وانا دين توس دونا مركز اللي جارو برامج كو فرمو إن شاء الله دي لهم سيدا اللو قبلو الكرين سيدا اللو سمينا برامج كو فرمو يعني دين كده عفي لحدة بشان إن شاء الله دي لهم ان مانتا ام عاو اني هدو حييتا هاي سد حييتا هاي لحدي دا يوفر معي ان شاء الله دي لان اوكي وحونا سعونا الى سقال كان مفين برا يسعونا يا حدي الله سبحانه وتعالى او ننام حالا نفت نو قارسيو اوكي مركا سورا كميدا باسبورا كميدا باسبور نمبر وانا حيستا ان تدكا ان باسبور كهيسن اي ربا حدي اذا باسبور هيسنين ان رنتو ويات كاميسا لكن هذه أيضاً باسبور هيسن وحاجر أوبشن إسكالي ومعنى محالة قادن كريسو أوبشن إسكاسيتو غرنتي ماها وح معنى محالة هاي وحكوبة لنقاضة ماها إنه ده علشان برامشكا اللي تحقن لهايو لكن هذا أوبشن إسكالي جيرو أوبشن إسكام حاكمي ده وحاكمي ده تصالوك القفو إنه استيدلس يهي ومعنى محالة فهمك ماشي اللي بحسن هايو أيا علشان يميشي كورنته إنه استيدلس هاي وهذا ودن لهين قف دلاواه إنه hadda dalawo sheegato di waa wax kale een sidoo kale inuu qofku ka soo jeedo dadka passport laga dhaafay aan ka hadlaya passport waxa laga dhaafay laba qof inuu qofku dalawo yahay oo san dal lahayn stateless oo yahay dad adduunyada waxa ku nool aan dal lahayn een inuu qofku stateless yahay oo san wadan lahayn oo wadankiisa kale calaashan haduu wadanka ku dhis aan garayo ku buriyo ka war okay waan macnaa maxallahay een wadanka laga saaro su'aalka kale stateless ayaa tahay een ama waxa ku nooshay wadamada communist countries kale iraado tusaale kale north korea kale ayad ka soo jeeda ama macnaheedu waxa la russia kale ayad ka soo jeeda communist ay ku magacaaban een wadamada noocaas ayad ka soo jeeda okay ethiopia kale wadamada noocaas dad ka soo jeedo oo passport aad heli karin waalashan waa laga dhaafay ee ka dhiganta wadamada dagaaladu ka socdaan sidoo kale waalashan aan la tagi karin okay een marka hadii noocaas aad rabto inaad calaashan ku apply gareysato waadna nasiibka ku tijaabiso go ahead option ku jira laakiin passport ku xukumi da shuruudaha waxaan ka hadlaynaa application ka waxyaabaha shuruudu waa sawir shuruudu waa passport shuruudu waa in sawirku waa in la qaadi muddo 6 bilood ah waka mi fahmiisa marka passport number ka meesha la geli doona meel passport number ku qoranta ayaa lagu sidaana insha Allah dii laadmo in taas waxa waa application ka iyo marka apply gareysan wax laga rabo waxa ay tahay inaad haysato okay aan u gudubno barnaamijka si guud maxaa shuruudu ah in green card lorry qofka apply kareysanayo oo fiisaha codsanaya in baqtiya nasiibka waxaa shuruudu ah inuu macnaheedu waxa uu qofku high school heesto qofku waa inuu high school heestaa hadduusan high school heysan oo san option kaas high school ku soo buuxi karin haddii waa inuu heestaa 2 sano oo khibrad shaqo ah marka 2 sano oo khibrad shaqo ah iyo waxa uu ku garabtaa la high school certificate mid haddii heysto labadooda waa okay haddii labadooda heysatana kaba si fiican okay marka waxa meesha iimaaneysa shaqadu waa nuucee dadka qaar waxay ku macnaha ku wareeraan in barnaamijyadan ka hadli jirnay ee wadanka Canada waan dhigi jirnay in skill based in macnaha maxallaha waxyaabaha nuucaas laan ka sheekay jirnay maya barnaamijkan shaqo gooniya oo macnaha maxallaha in oo ay iman ma jirto waxaad noqon kartaa clean up ama nadaafin ayaa noqota ama nadaafad ayaa noqon kartaa waxaad noqon kartaa manager ayaa noqon kartaa waxaad noqon kartaa operations manager ayaa noqon kartaa CEO ayaa noqon kartaa dadasmaan maar shaqada aad heysay macna ma sameeyneyso in waxaad noqon kartaa dhaqtar waxaad noqon kartaa in waxay rabtaa aad shaqadu waxay rabtaa aad laakiin 2 sano oo khibrad shaqo ah waa inaad haysataa in dad ayaa waxii soo diraayeen in license ayaan haysanaa saxaabta qaar waxay ilaahay license ayaan haysanaa oo macnaheedu maxaa lahay in ma ku apply kareysan karna oo ma tusi karna intaan license kan haysanay inaan macnaheedu maxaa lahay inahay in commercial drivers inaan nahay oo trucks iyo waxas aan sameyno waaba shaqada shaqooyinka ugu culus ee wadanka Mareykanka laga qabto shaqooyinka loogu jecel yahay waaye shaqooyinka ugu lacagta badan lacagta ugu badan laga sameeyo ay ka mid tahay marka een washaqooyinka la rabo washaqooyinka xitaa dadka dalka dibadiisa ay kambaniyaashu ka keeni karaan waxaan u jeedaa in hadii ay calaashan aysan haysan dad banaanka ugu keeni karaan shaqooyinka marka wadan qof shaqo lagu keenay sala kale Canada shaqo lagu geeyay Mareykanka shaqo lagu geeyay UK shaqo lagu geeyay macnaheedu waxa ka dhiganta laga ma heli karo qof kaaseeto ama qof driver kan noqdaa in gaarigeega ma heli karo ay ka dhiganta shaq in laga mahadlaa marka laga hadlaayo in commercial marka la waxa waaye gaarida waaweyn dadka wada aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u yihiin mi fahmiisan marka waxaan u maleynaa asxaabina in dul maray barnaamijka si guud waan idin sharaxay barnaamijku waxa waa baqtiyaan nasiib wa
waxbaha ka cabsanaya dadka qaar waxay ku leeyihiin iyo waad nagu cayaareysaa dadka qaar waxay ku leeyihiin dadka inuu dhaco rabaa dad ay soo qoraan runtii maxaa ka dhacaa ba anigu waxba kama rabo barnaamijku waa free barnaamijku ma lacag laga rabaa maya waa free of charge waa marka anigu waxba ay soo qorin lacagaha dadka dhacaysa لان كا قدي مايو وانو معنا محلاي ميه مخلص ميه ان برامج كون فرصدو اني تشرتو ام بان كل سعود سينا مركا دي ايو كشرتا اما كفا ايديسو اما اسكلاف ان مركا قرع يو تهريب يو ان معنا محلاي مالا ان جرن داد كان سوما لدرون تي في سياشة ماش اكرا ديان مجران سالو كال دادو حضر كسا لغسو تهريبي تركي لغسو تهريبي او بلاروس ترك او لوغي تهريب لوغي محاد بلاروس هذو مغالد مقدشة جوكتا اياد مقدشين تاد كسو بحضو ayo waxaan garanayaa qaab muqdisho looga soo bixi karo intaad muqdisho ka soo duusho aad belarus ku tagi karayso aad ukrain ku tagi karayso ayada weliba si fududa lacagta mukhalas kuga qaatay weliba ka yar marka adoo raaxaysatay maxaa maxalay aan dhibaato marin dad waxa arkay ee runtii aad masaakiin ah oo leeyahay xuduudka belarus iyo waddan kale ay ku xanniban yihiin runtii waa wax laga xumaado idinkumana dhiirigelinaa inaad tahriibtaan dadka qaar ee xitaa su-aalaha soo weydiiya dhaho ka waran kan inta u dhexaysa maraykanka iyo mexico iyo xuduudooda ma kasoo tilaabsan karaa waxaan ku yidhahdaa anigu miyi dad qofka dadka kala dhoofiya miyi anigu fursadaha jira ee fiisiyaasha aad ku heli kartaan ayaan macnaha maxaa laha idin soo bandhiga group 5 hadday ahaa laheed qaxootiga iyo macnaha maxaa sida la isku rajistaray hadday ahaa laheed barnaamijooyinka shaqada ee lagu yimaado hadday ahaa laheed green card lawyer hadday ahaa laheed barnaamijyo badan oo waddanka maraykanka qaab shaqo lagu yimaado ayaa jira oo dad lagu keeno marka waxaas oo kamin waxaan arkaayo kale tusaale oo kale doofaarka ama doofaar inkasta oo dadkeena soomaaliyeed aysan shaqo ku lahayn kambiryaasha ka faa'iideysta kuwaasaa kamid waayo dadka badanka marqumaalka ah ee ka shaqeeya kambiryaasha hilibka oo kale tusaale waxaa weeyaan dad muslimiin ay u badan yihiin wadamada muslimiinta qaxooti ahaan uga yimid ama suuriya ahaato ama soomaaliya ha ahaato ama wadamada kale ha ahaatee marka dadka markay wadamadaas uga yimaadaan muruqmaalka ah wadamadaas ka yimaadaan kama shaqeynayaan kambiniyaasha doofaar kama shaqeynayaan anugu adinka haddii idinma soo dhigaayo milihii calashaan doofaarka iska shaqeeya mana idin sheegaayo sida loo sameeyo haddee xaaraan iyo ninkii faafiya waa isku mid dadka qaaraa ee ka suurtoodaa inay calashaan soo raadiyaan marka insha allah hadii laad maxaan idin sheegi lahaa barnaamijku waa noocaas waa baktiyaan nasiib barnaamij dowladda maraykanku aysan ku shilin kaa rabin waa barnaamij aanan ku lahayn shaqan ama waxaban kaaga rabaa qofkii aan u ablay garay markaas waa ahaan laheyd laakiin aniga adigu isilama joogna macnaha maxaa lahay iskuma dhowin okay barnaamijka iyo xiliyada la ablay garaysa video ayaan habeenta mugdo samayn doonaa insha allah hadii laadmo xiliyada ugu haboon oo la ablay garaysa karo marka insha allah hadii laadmo aan isla joogno asxaabi dad cusub tihiin channelka soo subscribe gareeya dad videoga meel kale ku aragtay hadda channelka imo channelka iyo videoskio dhan ay yaalaan ma fahmaysaa haddii aad facebook page ka kala ku aragtay ama facebook page kala ku aragtay ama meelo kale ku aragtay dadka video waa qaadan karaan marka insha allah hadii laadmo saas ayaan idin dhaaf asxaabi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.